السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مخيارتا شرفتا يملقها لي نطاونا يساي ميل كاستي واد ادونك كتشوك تان وحال سو قاري امنتي انو استيديها مغالة دا حرقي سو كل ايها يستار تي في دين كسو باهين شكري برامج كيني بعد الصوع برامج كينا بعد الصوع و اعراب اللي قولي ثقليو افكا لقنكا سوغانتا يو تاريخ دا صوماليتا وحمال جليا او فدوديا شركة سعودالكا اي قاديد كي باري ايا قلبيت او كلا قوشتا قبولادا ايو دقموينكا دالكا انتيني لسعوتي لبادي تطبادي خوري وحالو برامج كينا بادي سوعو كسو قادرنا اي ميريسيا قباي او مركاسي ان ربحنا اي اما ان وبحنا اي قباي اما مانسوكما ما abwaanada soomaalida in badan oo kamidii waxa u suurta gashaa xilliga ay doonayaan inay falkiyaan ama ay halaaburaan suugaantooda waxa ay soo qaataan ay ka soo dheegtaan markaas maahmaah iyagoo markaas ka dhigaya tuduc ama tuduciyo kamida gabaygooda kuwaasi ayaanu markaas u bixinay gabay ama maansa ku maahmaah horena laba barnaamij oo hore oo amurtaasi ku saabsan ayaanu halkan ka baahinay oo barnaamijkan baadi soo ku soo qaadanay eegana halkaasi ayaanu ka sii anbaqaadaynay oo qayb kale oo saddexaad oo markaasi gabay ama maansa kuma ahmaahaasi meerikada aanu u bixinay ayaynu halkan markaasi ku wadaagi doonaa cabdi iidan faarax ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey ayaa ka mid ahaa ragga abwaanada ah ee adeegsan jiray markaasi gabay ama maansa kuma ahmaaha ereyada aynu u bixinay waxaan inu ka soo qaadan karaa maansadiisii deyleyda ka midka ahayd tuciyadii uu ku lahaa habartii docdeed iyo degalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen dadba wada hel moodo daad wararac bay tidhi cabdi iidan ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya wuxuu soo qaadanayaa maahmaahdii ahayd habar roob hayaa inuu dadka oo dhan hayo ayay markaasi moodaa amaba ay la ahaataa abwaanada ay ka mid yihiin maxamed xaashi dhamac gaariye ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye iyo maxamed ibraahim warsame xadraawi ayaa iyaguna maahmaah soomaaliyeed meerisiya gabay ay leeyihiin markaasi ka soo dheegtay oo soo qaatay kuwaasoy ka mid ahaayeen haddaynu xadraawi ku horeyno waxa uu lahaa dirxi iima dhuuntee midho daray nin jecelow ku liq adigu duuduub maxamed xaashi dhamac gaariye allah u naxariisteesna waxa uu lahaa midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray doorkan waxaan ka dayayaa dirxi inuu ku hoos jiro hadraawi ayaa isna kol kale waxa uu lahaa maanso ka mida maansooyinkiisa dadku maaha kiihee midho daray had iyo jeer duuduub ku liqi jiray hadraawi iyo markaasi maxamed xaashi dhamac gaariye allah u naxariistay waxa ay soo qaateen oo markaasi maansooyinkoodaasi meerisyada ka mid ah ka soo dheegteen maahmaahdii soomaalida ee ahayd midho daray duuduub ayaa lagu liqaa hadraawi oo ka mid a ragga aada u adeegsada maahmaahda soomaalida ee suugaantiisa laga dhex helo oo inta aan anigu ogahay soo raacaya abwaanka ugu faraha badan dhinaca meerisyada gabay kumahmaaha oo ilaahay aanu xariistay ahaa dhoodaan waxaa kale uu lahaa hadraawi ma ogtahay degmada iyadu duleed joogta maqashiyo kahagrada maduruugtada ayay geel u dirataa hadraawi waxa uu soo dheegtay markana maahmaahdii soomaalida ee halhayskeedu ahaa ninka maqasha lagala quusto ayay soomaalidu markaasi geela u dirataa amaba ay u saartaa mar kale hadraawi waxa uu lahaa dadku maaha kiihee dunido cadceed iyo dayixiiba joogaan xidigaha dagaari iyo dunqulaal ku gudi jiray markaana hadraawi waxa uu soo dheegtay maahmaahdii ahayd haddii dayaxa la waayo hee xidigaha ayaa lagu gudaa waxaynu sii anbaqaadaynaa gabay ku maahmaah ee haddaynu dhinac kale eegno cadays ciise kaarshe ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ayaa isna soo dheeganaya maahmaah ka mid a kuwa ugu mugga weyn
maahmaahda soomaalida waxaanu markaasi saarkiisii ku soo qaadanayaa mid ka mid ah maahmaahaha mid ka mid a waxaanu yidhi ilayn madax muuqda iyo mindida tii saawirta ah waqaa kama maarantidoo mar uunbaa loo muuqdaa caras ciise waxa uu soo qaatay maahmaahdii ahayd allah u naxariistee madax muuqda iyo mindi saawir ah midkoodna lagama quusto saddex abwaan oo ka mid ah abwaanada soomaalida oo saddexduba ay mootan yihiin ayaa iyaguna waxay isku dabamareen oo soo qaateen gabayo ay leeyihiin maahmaah ka mid a maahmaahyada soomaalida gaar ahaan ku saabsan haweenka xilliga ay umulaan iyo xaylka ka dambeeya waxaa ugu horreeyey salaan carabi ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey oo lahaa dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane bal inay xusuus daran yihiin xaylka dambe moogi cabdulqaadir xirsi yamyam ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey ayaa uga dambeeyey salaan oo isna gabay ku soo qaatay oo lahaa halis weeye fooshiye markay gelinihin raagaysay ilaah baa hawadiyey markuu inanku soo haaday haraaryada iyada oo wadnuhu hilibdaqlaha joogo nabarkiina uu weli hayay haw ka soo odhane durbana way hilmaantaa wixii kaar hayo idil cabdulqaadir xirsi yamyam allah u naxariisto dabkama bayre waa axmed faarax dabkama bayre nin loo yaqaanay allah yarxame ayaa isna halkaasi mariyey gabay uu lahaa oo baydad ku soo qaatay waxaanu yidhi hadday gabadhi uuraysatay fooshu ku adkaato allaay waxay tidhaahdaba markuu eebba kala keeno arbiciin iyadoon joogin bay hee uusi shidataae waa dabkama bayre allah naxariistii jannaha ka waraabiye haddaba saddexdan maahmaahood ee salaan carabi cabdulqaadir yamyam iyo axmed faarax dabkaba bayre ay cuskadeeni saddexdaba ilaahay ha u naxariistee waxay tahay maahmaahda ah ilowshiya dhowa ma umulba xuseen ow faarax baa lahaa sidii aynu toddobaadyadii hore kusoo gudubnay eedaadka soo maray umul baa ilowdee allow sahal amuuraha ilowshiya dhowa ma umulba baa la yidhaahdaa marka la arko qof haydaarooyin iyo dhibaatooyin fara badan ay soo mareen oo kolkiiba intuu ilaawey haddana wixii wax ku cakisa ama ka soo horjeeda ku kacaya axmed faarax dabkama bayre allah u naxariistee waxa uu ahaa nin gabyaaya oo markii dambe xagga maskaxda waxyeella ka soo gaadhay oo dhinnaa waxaanu ku naf waayey magaalada burcog dagaaladii habarhabarta ama munaafaqada ee waagaasi halkaasi ka socday weli waxaynu ku jiraa barnaamijkeenii baadisooc iyo meerisyadii gabay ama maansa ku maahmaaha geel doono iyo weys xigaan geesa dhiig lihi ayuu nin abwaanihii lahaa soomaalida waxa uu caada ah oo la yaqaanaa in geela iyo markaasi dhicidiisa iyo qaadadiisu ay hawl badan yihiin oo si kasta iyo mar kastaba qofka geela qaada ama cidda geela qaata ay la kulmaan howlo fara badan oo dhimasho daal dekaan iyo darxumooyin bale soomaaliduna waxay ku maahmaaday oo tidhaahday oo ninkaasi soo qaadanaya abwaanka ahi geel doono waxay leedahay geesa dhiig leh abwaankii maxamed nuur fadal ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey ayaa isna soo ergisanaya oo maahmaaha ka soo qaadanaya gabayuu lahaa oo ku soo daraya waxaanu yidhi laya way jabtaa lugi hadday dhaafta jeeniga maxamed nuur fadal wuxuu soo qaadanayaa maahmaahdii ahayd way jabtaa lugtu haddii ay jeeniga dhaafto waxaana kaloo soomaalidu ay tidhaahdaa hunguri wax ka weyn la mariyaa hee isna wuu dilaacaa sidii aan dayaysnahay miyaan dawgii ka hallaabay madaraato raadkan dhigaan dib ugu soo laabtay waxaa lahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey abwaankii cabqariga ahaa ee axmed ismaaciil diiri iyo qaasim waxaanu soo qaadanayaa oo baydadkaa gabay ka soo dheeganayaa maahmaahdii soomaalida ee ay ka midka ahaayeen raad arooriyo dib looma raaco iyo halka ama halka webiga laga yidhaahdo waa afka mayga ee saan hiiro gadaal looma raaco garabsaar ninkii lagu boqraa geeda sare waaf maxamed ibraahim warsame hadraawi baa lahaa waxaanu soo qaadanayaa halhayskii ama halkudhigii ahaa geed sare waabow guntaa ka roon
oo soomaalidu waxay tidhaahdaa had iyo goor waxaa wanaagsan in wax walba xagga hoose laga unko ee aan kolka dusha sare lagaga iman. Faarax Nuur, gabyaagii weynaa ee sooyaalka ahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo maxamed ibraahim warsame xadraawi ayaa yara waxay adeegsanayaan mar kale mahmaha soomaaliyeed baydad gabay oo ay leeyihiin. waxaynu ku horeynaynaa Faarax Nuur lahaw naxariistay waxaanu lahaa galdadliqa ulbaa lagu dayaa laga dambeeyaaye weligiinba ceel dawlisla dalaq tidhaahdaane darkii kula dhashiya aabbahaa kuguma daayaane malaamidu warfaa dayriyo daahan baa tahay. xashaawina wuxuu lahaa galdadliqa ulbaa lagu dayaa lagu gumbaaraaye godan baa la yeeshaa xarkaha ha iska wada geejin. Faarax Nuur, ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye iyo hadraawi waxa ay soo qaadanayeen oo markaasi gabayadoodaasi baydadka ka mida u barkinayeen mahmahdii soomaalida ee ahayd galdadliqa ulbaa lagu dayaa. tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaanee tiska waxaa la qaadaa hadday tiiri saabidixee hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseeni. waxaa lahaa baydadka ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii ka mid ahaa abwaanada sooyaalka ah ee soomaalida ah. ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye waa cabdilaahi muuse. waxaan uu baydadka gabaygiisa markaasi kasoo dheegtay oo uu soo qaadanayay mahmahaha faraha badan ee ay ka midka yihiin ilka wada jir bay wax ku gooyaan gacmo isdhaafay galladii ka dhalataa iyo iskaashato ma kufto. dirimihii iyo kaymaha haddii dibadda loo dhaafsho dugsigu gelaayiyo haddii duurka laga saaro dib buu shicibka ugu soo noqdaa aarka daalani. ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii isna ka mid ahaa sooyaalka soomaalida waa samatar baxnaan ayaa isna waxa uu soo xigtay oo gabaygiisaasi markaasi u barkiyey mahmahdii ahayd libaax laba raqood lagama wada kibiyo. ha yeeshee galgalad waweg yahay neef la gowracay waa mahmah kale ayuu ninkaasina adeegsanayaa waa xarbi ismaaciil samatar dhalin. ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye oo ka mid ahaa markaasi gabyaagii noolaa xilligii daraawiishta 1900-dii ayuu geeriyooday sida laga tibaax bixiyey. waa gabyaagii ku noolaa dhulka ay soomaalidu degto ee dalkaasi ethoobiya. waxaanu adeegsanayaa oo beydkiisaasi markaasi ka soo dheegtay mahmahdii ahayd neef la gowracay geedu kama waabto. adduunyada wax kaa dhididiyaa kama dhammaadaane haddaad dheregto dhegi diiday baad dhaaxan maqashaaye dhibaatada nin noolow inaad dhaaftay hawfirin. gabyaagii weynaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ee kayse xuseen qaasaali ayaa isna baydadkaa lahaa waxaanu soo dheegtay mahmahdii ahayd adduunyada nin noolow maxaa aragti ku laaban iyo ta kale ee markaasi iyana halku dhiga noqota ee barisamaad uu badnaaye nololaa ka badatay waa tahay. wuxuu yidhi nin da'weyni meel durugsan buu diirad ku arkaaye dunidoo fayow buu wixii dilaya sheegaaye markaasaa dagaal iyo guhaad lagula daataaye gebi markuu dumaabuu wixii daya yidhaahdaaye. darwiishkii weynaa sayid maxamed cabdalla xasan ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ayaa waxa uu markaasi tiducyada kasoo dheeganayaa mahmahdii ahayd kor waa yeel waa wada indho ama tii kale ahayd ninku kaa weyni gubaas kaa weyn. cabdilaahi suldaan timacadde waa gabyaagii wadaniga ahaa ee abqariga ahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ayaa isna isagoo dadka meelo badan wax ka hoga tusaya gaar ahaan dhinaca tacabka waxa uu lahaa gabay eriyadani ay ka mid ahaayeen ama baydadkani ninkii aanu doog dhaban biyaha looma soo dhuro ee daayeerra laas wuu qotaa duux hadduu gala ee duduban halkii lagu ogaa doorsan weligeede daa'ima caruureedna way isdaba gurguurtaani. cabdilaahi suldaan timacadde ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye waxa uu adeegsanayaa amaba soo dheeganayaa mahmahaha ay ka mid yihiin nimaan dhididini ma helo dheef
iyo nin waliba sacabadiisa ayuu hee biyo kaga dhargaa amaba biyo kaga dhargi karaa bay soomaalidu odhan jireen. Waxay kaloo soomaalidu tidhaahdaa hagla laaban xoola kuma yimaadaan oo halkaasi qabanaysaa. Ninkood dheer walaalkiisu qoday gelina mooyaane warsow adiga kugu soo godaa kuma colaadeedku. Waa darwiishkii weynaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ee Ismaaciil mire oo isna meerisadiisa gabay kumaamaha u barkiyey amaba ka soo dheegtay maamahdii Soomaalida ee odhan jirtay buuraan hadimo haqoodin haddaad qodana hadheerayn ku dhici doontaana mooye. Ilkuhu wada jirkooday hilbaha adag ku gooyaani hadday iniba meel taagan tahay arax ma feenteen. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallo ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey wadanigii weynaa ee cabqariga ahaa ee gabyaaga ahaa ee sooyaalka ahaa ayaa lahaa taa waxaanu markaasi adeegsanayaa isagoo wada jirka iyo midnimada iyo walaaltinimada iyo wax wada lahaanshaha ka waramayaa. Ilkoo wada jir bay wax ku gooyaan gaama isdhaafay galladii ka dhalataa iskaashata ma kufto iyo tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan sidii aynu horeba meelo hore ugu soo aragnay. Xaq darada la koolkooliyaa way kuftaa xigi waa abwaankii sooyaalka ahaa Cabdigahayr ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye oo halmucoodkaasi ka soo dheegtay markaasi meeriskaasi mahmahdii ahayd labadii xaq darro ku heshiisaa xaqa ayay markaasi ku culloobeen amaba ay ku diriraan. Isla maansadaasi ama isla mahmahdaasi isaga oo soo dheeganaya Muuse Cali Faruux waa abwaanka weyne waxa uu isna lahaa ilaah baa weyne xaq darrada karoorta marbay kadinka jidhaaye taa hore uunbay iyana markaasi la baxtahay amaba ay meel ku wada biyashubayaan. Duqsi mawdkii galay baa fuud kulul dabaashee markuu dalaq yidhaahdaba markuu dalaq yidhaahdaa nolol nolol ugu dambaysa waa mahmahdii ahayd. Duqsi mawdkii galay fuud kulul buu dalaq yidhaahdaa dhinaca wadaniyadda iyo markaasi dowladnimada xilligii ay Soomaalidu qaadatay heesihii ka curtay iyana dhinaca mahmahaha ka soo guurayay waxaa ka mid ahaa howlaha arrada haddii lagugu aamino ha is odhanin cidi kuma arkaysay afka buuxso, ha is odhanin cidi kuma arkaysay qalin ku aarso, ha is odhanin cidi kuma arkaysay aqal la jeexo. Nin xil qaaday ciid qeed waxaa markaasi heestaasi loo cuskaday ama laga soo dhiigtay maamahdii ahayd. Nin xil qaaday ciid qeed toosh baa lagu ifiyaa haddii ninku xil qaado waa la dabagalaa soomaaha waa tahay. Ninka dhalinyarada ah ee markaasi la yidhaahdo Xasan Daahir Ismaaciil oo weersame loo yaqaano ayaa bishii February sanadkan 2017-ka waxa uu soo saaray oo hal abuuray maanso yaable oo magaceeda la yidhaahdo Muduci oo maansooyin kalena markaasi ay ka curteen. Haddaba maansadaasi Muduci waxaa ku jiray meerisiyo gabay iyo markaasi tuduciyo wada gabay kumaahmaaha ilaa 10 maahmaahood ayuu maansadaasi si xiriir leh abwaanka da'da yari markaasi uu cuskanayaa oo maansadiisa u barkinayaa. Waxaanuna ka soo qaadan doonaa tusaalayaashan qof muuqdiyo midii saawiroo taal midna lagama quusto. Maahmaahda uu qaadanayaa markaasi waxa weeyaan maahmaahdii uu Calays Ciise qaatay madax muuqda iyo midii saawira midkoodna lagama quusto. Warsame wuxuu soo qaadanayaa 9 maahmaahood oo kale oo markaasi ama aan idhaahdee 10 ay ka mid yihiin nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday hunguri wax la mariyaa wuu dilaacaa dacwo halkay macal idaad ku barato ayay macaluul ugu baktidaa macal cune muuqan doone miska la fuulaa miskiin bay ku yaaliin ama miskiin baa leh meel aad ka kacay atoor taltalaabsay ama fariisay. Mirir guudkii lama dhayo midaama dhiga ma leh haddii marag dhawaaqayo iyo wax badso wax beel bay leedahay. Bar haddaba qatarka daqiiqadahee soo socda aynu isla eegno sida farshaxanimada ah ee uu mahmahahaasi baydadkiisa gabay ku baahmaa ee maansada Muduci uu weersamay markaasi u adeegsaday amaba uu cuskaday waxa uu yidhi weersamay
مهما هراتري نمي سوري ملاكتيو نمي سيفي ميراتا مسوي يولي قود يا سلام وحا قادنا يعني سوري كا قاطي وانين هي سيفي كا قاطي مرمور سن ويدي هدي اي مركو قوتا هاي ميد كلا وحاي تري هنگوري غلا مريا وحكا وين مافنقي وحا مركا ذيك سنة يا هل كان هنگوري وحكا وين لمريا ودلاعا وسي وضايا وحولي هاي هدا تاس كاموران توت اتراه دا ما المقال ميد كلا لميدا بو معنى ها سيدا تري هل كي مالين دا عوضو معدن نافكا كون عطا معروش لغتا هل كان وحوكا ديك سنة يا مهدي حيد دعوه هل كي اي معال إداد كبرتو اياوي معلول وقبختلا هداد ملب كبوليغا موتسو استيري قري مرتيهن هرايلي معالعون مردون تي كلي مغندوني يا سلام هل كان وحوكا ديك سنة يا حلابوركو معالعون مغندوني أسكرتين ملعليو مرتا دحي كو هي أسكرتين ملعليو مرتا دحي كو هي جنا دحانان مريوه علين بلدن وحي مصروفتان مالين قيل وسيريو وحان ما تكورينين أدنا مودر غاليا دوغا بور كميرانا واديغا كومرايه هدو مان كوكويري مسكين بي كويالان مسكو مدان لفورا هل كانوا وحاديك سنة يا ماما هدي كلا هيد مسكين بي كويالان هي مسكا لفورا مسكين بي كويالان مسكو مدان لفورا ماما كلا تري ملكا عرف لي تري مسالها أطور لغي وماما هدي كلا هيد ميل لباح كاكعي أطور فالفريسي وسيان بقضى يا يومركا وحاولي يحيي ساقو من سديسة سيوتا او مركا لعيك لك ايجا يا مدحتو يدي دي مرديسو يلقاياب اما والا موقضى اما والا مقين يحيي وحاو مركا نهديك سنة يا ما مهديك لا يحييد اما والا موقضى اما مدشا الله مطاقو او والا مقين يحيي مستنبيد يبادن لي مقعي مرواد بو حلم عن كلي منفعات كشعري هلك دولار ماريو ملاقي معاشيال ملكي برموديو هديو مريق يهي ميدا مدى قالو إسا سي مقيق داي واحد ماركو قدتا دهبكي ملاسنا وما مهضا هو ديك سنة يهو حوية انتا صولا ليوسو كبرا قردين يهي لوكا صولا ليوسو شيرا يهي لا برمودا ما مهدي يا حيد ميدا مردقا مالي حدي او ملق رواقا يو حد بابوغا ملحلي يو من الچرا قنتي سو دوسا شري مريد يو مالي كردايا يا وحاو اديك سنة يا مهدي يا حيد من القود كي لمدا يو ايو مهدي كالي ينا سوس عطا وحبطشو وحبيل بايدشا اما بكينتا وحنورونا يا هدبا بوغا ملاحليو من الچيراق قنتيسو دوشا سري مريديو مالي كودايا يا مساسبو داقايا من البانو شيدايا نينكا ويل مقويسي انتو بوحشي ميجيي وليقي ماما هاتشو وحبطسيقا وحبيل ماك و وحبطسو وحبيل بايلادا حي ايو من القودكي لمردايو كما قبل برنامج كينا البعض صوعي عاوة وحاي نسكوت البابينينا إنا سنويننا أوجيه إيا مركاسي هالقبسيقي هاس تعان كا هاس ومالدو وضا تقارنو انتيدا بضاني إيا قرتا إنا سنوينا لوجي سنشري إيا قاسراي نقا إيا إلا كلا قرايا إنا سنويني أوجيه نكا إنا سنوينا لها وحا وها نكاس إنا سنوينا لها وحا وها فارح محمد سنويني مهما هذا سيسيدا يكون بحضي وحا لشيغا كيل ومركاسي لها إنا سنويني يوسو دوغي وو دايا لا يا وحا سوكا شي هل بولياء حشاسي مدعي جيل كوشرتي
deedna ninkii lahaa oo dhagax buur ka yimi ayaa dul yimi jiidda gobolkaasi tukuleer hawdkiisa oo markaa inaysan weynay iyo sodogii ay deganaayeen deedna ninkiibaa hashiisa gartay waxaanu markaasi inaysan weynee iyo sodogii hashii halkaa geela ku jirtay damcayda inuu sheegto inaysan weynay sodogiibuu u yimi oo hashii buu sheegtay deedna ninkaa waageyniga ah inaysan weynay sodogii hashaas wuu kaga murmayo wuxuu yidhi hashaa malihidee anigaa leh faarax maxamed faarax sanweyne ayaa markaasi laysula tegay oo ninkii waageeniga ahaa ee dhagax buur ka yimi waxa uu yidhi cid ina kala gurta adiga ayaa dhulka deganayn ogee deedna sodogii buu kula soo ertay oo wuxuu yidhi hasha ha kuu dhiciyo inaysan weyne labadii ninba waxa uu ka dhegaystay gartoodii waxaanu markaasi halkaa ka naqay gartii oo waxa uu yidhi ma garay alle taqaani mise sodog iyo seedi taqaani haddii garay sodog iyo seedi taqaano hasha waxaa leh sodogay haddii ay alle taqaanana ninkaasi reer dhagax buur baa leh halkaas ayaa ninkii hashiisii ku helay deedna waxa uu inaysan weyne ninkii hasha lahaa ee loo dhiciyey uu ku yidhi ama garta loogu naqay inaysan weynow ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku idhaahdaa waxa uu damcay inuu hasha siiyo hase yeeshee faarax maxamed yuusuf waxa uu yidhi hal ii dheh ninkii reer dhagax buur waxa uu tegey dhagax buur iyo gunagada iyo dhulka ka shisheeya ee faafan deedna goobtii gar laga naqayaba inta uu iska taago oo gartii naqabu yidhaahdaa inaysan weynana u gee halkaas ayay ku baxday oo ninkaa reer dhagax buur ayaa bixiyey halhayskaasi inaysan weynana u gee barnaamijkeenan baadisoo oo aanu ku dhiirigelinno soomaaliyeynta dhaqanka afka iyo suugaanta soomaalida ah waxaa fududeeya shirkadda socdaalka ee gaadiidka ee bari iyo galbeed oo u kala goosta gobollada dalka iyo degmooyinka inta aynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno waa maxamed baashe oo idin leh isma dhaafno iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu Bye.